urkayga diiqdo udugagu waa nolol indhaha ku doogsada araggaaga wiilyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha iqaayaha leh dhammaantiin waa salaamantihiin, inta ku xiran bejkayga youtubekayga inta ku xiran oo dhan waa salaamantihiin. Salaanta kadib caawa waxaan u soo galay inaan topic hadeer xasaasiya oo jira oo baraha bulshada inta badan haysta inaan bal fikraddayda kasoo gudbiyo oo aan bal kusoo daro. Marka insha allahu tacaala topicgaas oo ah sodo oo hadda miiska saaran, waxyaabaha laga hadlaayo ay u badatay sodoha in muxuu ahaa laga hadlo, hablo yaryarna lagu haysto inay muxuu ahaa si qalad ah ay u hadleen. Marka haddaan ani ahaan ka hinda ahaan aan ra'yigayga ka dhibto ayaa waxay tahay, horta Soomaaliya marka Soomaali ahaan loo hadlo sodohda wax xun ayaa laga aaminsanaa inta badan. Waa markaan inagu dhallaanka ahayn oo aan yaryarayn waddankeenii hooyo, dadka Afrika jooga iyo dadka muxuu ahaa Aasiya jooga ama Eeshiya jooga meelahaasoo kale, sodohda wax adag ayay ahayd oo laga aaminsan yahay cuqdad. Markaynu yaryareen waxaaban dhihi jirnay nin hooyaday dhimatay, Allaha nagu beego. Sababtana waxay ahayd waxaa la arki jiray sodoha dhib badan oo wiilkeeda xaaska ka furta, la dagaasha inta badan muxuu ahaa habeen iyo maalin dagaal un haysa, oo gabadhii ay ka nasanayn oo wiilkii iyo gabadhii dhex taagan dulminaysa ayaa la arki jiray. Waa marka waddankii hooyo la joogay, khaasatan Afrika way u badan tahay oo dadka waxaa ku yar inta badan. Hadda ma ogi waqti badanaa kasoo wareegay, hadda I don't know inay dadkii ay wada smart noqdeen oo wixii hore laga gudbay ma ogi. Laakiin xilliyadaas waxaa jiri jiray inay hooyada ay aada ugu adkaato gabadha wiilkeeda uu qabo, oo sida ay iskugu dhacaan oo gabadhii gurigii ay hadba kasoo cararta lagu celsho ayaa dhici jirtay. Waxaan ugu wacnaa casruljaahiligii ayaan aaminsanaa inay ugu wacnayd dadka hadeer maanta jooga sodoha maanta jooga oo caalamka jooga oo wax bartay oo wax fahmay oo ilbax ah, way dhibaysaa inaan kooda inuu muxuu ahaa xaskiisa furo ama ay isku diraan ama ay isku dhacaan. Inta badan waxay isku dayaan inay ka gaabsadaan, aysan u tagtegin, aysan dhibin. Laakiin weli Afrika waan isleeyahay inay weli ka jirto in sodohaha aan laga nasanayn oo wiilkooda ay inta badan gacanta ku dhigaan, gabadhana ay intaas ay dhibaan, maadaama ay iyagii u yihiin sooshaal oo gurigii wiilkii iyaga usoo guuriyeen oo ay keeneen, oo muxuu ahaa isagii hooyadii gacanteeda uu ku nool yahay iyo aabihii gacantooda, taasna ay keentay in gabadhii markay ku dulqaadan weyso sidii isku dhac imaado laysku furo. Qurbahanna way jirteen, waa dhici kartaa gabdhahan qurbaha wax ku bartay iyagana oo adadkaanta iyo familiga in laisdhexgalaan oo galeen ninkooda inay free u helaan jecel, inaysan jeclayn inay sodoha meesha kula noolaato ninkooda muxuu ahaa ay sidii ay waqti iskugu waayaan oo hooyadii in laga wada baqo. Marka sidaadaba horta ani waxaan ku talinayaa diiniyan labada dhinacba waa hooyo, hooyada ninka dhashay iyo hooyada adi ku dhashay waa isku mid. Waxaa loo baahan yahay ninkan inuu asagana uu ahaado isaga mas-uula, si aysan xaaskiisa iyo hooyadiisa isugu dhicin, inuu hadduuba isdhex keenayaba inuu isagana ka fakaraa loo baahan yahay. Laakiin tan jirtaa waxay tahay in ay dumarka dib iskugu noqdaan. Ma un aha inay yiraahdaan wiilkayga anaa dhalay hooyaana u ahay naagtaanana rabinna wiilkayga waan kasoo furaaya inay tiraahda maaha hooyo walba, annagoo dhan sodoha berri waan noqonaynaa. Gabdhaha hadda maanta la guursaday iyagana way weynaan doonaan, caruur way dhali doonaan, sodohana way noqon doonaan hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Marka in la isfahmo xagga iyo xaggaba, gabadhii hadasho in afka la goosta ma aha. Gabadha waxaa laga yaabaa inay sodoh kulul soo martay oo soo dhibtay. Sida anaga hadda arki jirnay muxuu ahaa markaan waddankii hooyo joognay, dad isku kacaya. Gabar ayaa ninka qaba dhowr gabdhooday u dhalaysaa, markay hablihii ay 4-5 dhasho ayaa waxaa la leeyahay qoomayo waa habla dhasho tani, ay ku goynaysaa inaan dhali mayse fur. Iyaga ma oga inuu ninkan dhalaya ima hablahaba oo habkii biologigiisan aqoon sinis si fiican uma baran. Marka waxay isleeyihiin wixii gabar dhalaba iyadii unbaa dhashay gabdhihii. Hadday hooyooyinka aqoon lahayn inta badan waxay ku dagaalamayaan, way ku goynaysaa iyo gabar dhasho weeyaan iyo muxuu ahaa ma gacan macaane iyo cunto fiican ma taqaane iyo hurday kugu dilaysaa kuma toosaysa iyo dolankaas waxaa u badnaa dadka jaahiliinta ah. Welina waxaan isleeyahay meelaha qaar inuu weli ku dambeeyo waa gabar dhasho la guurso ka nixi muxuu ahaa ul ku dhufo si ay wiilkuugu dhasho iyo waxaas way jiri jireen waddankii.
قف والبو صومالي او اما دايهيغ اما كسي وين اما دفيري كرو او واح دقاني اهايين ان محاها هبلاها واح كست ايغا لو واح قليو ليرادو ايغا ان واح اسمي ايغا دالينك قد هبلاها دالدالا ايغا ان اوري سنين ان او مرشا ايغا كانا ان هديل ان ويل او سو غورس دا غبر او ينتي او غوري سو غوري اي كانتو بيش او غور ريسو او اوري سن ويسا اما بيش لبات ان صباح دي وحي لادا هوي اور مكو قاده مكو والعده wax may ku tahay uurka labada qof ka dhaxeeya labada qof haduu mid uu san maxaa aha every yahayna kan kale inuu dhalo macquul ma aha afka kuma ballaarinayo wax walba maxaa aha ma wanaagsan in si nadiif ah loo sheego maadaama inuu islaam ma waxyaabo badan oo qarinayn uu jiraan islaamtina ma aha marka uurka labada qof ka dhaxeeya haddii labada qof labada mid uu zero yahay midka kale keligii wax ma dhali karo inay fahmaan waay marka in wax la isku darsado meesha ay imanayaan qofna uu keligii waxa dhalin marka hooyooyinkii hore maga inta badan maay baraneen cilmiga si fiican uma baraneen qaarkood intooda badan markaas waxay ku leeyihiin tan gabar unbay dhashay iyo tan ma uureysanayso iyo tan waa sidaas inta badan waxa la isugu dhici jiray taasay ahayd waxa kaloo jirta hablaha oo la dhashay wiilka inay iyagana inta badan dhibi jireen muxuu ahaa gabadha la soo guursado ay u haystaan jaariyad gurigi timid oo hawshii oo dhan iyada lagu dayn jiray oo kadib gabadha ay mar walba ay iska caroonjo iyadoo uur leh iyadoo wax ala dhibi jiray waa waagii hore hadeer laakiin way jiraan sadoho weliba kulkulla hadeer bu way jiraan oo aaminsan muxuu ahaa inay iyaga u taliyaan wiilkooda hooyo walba wiilkeeda way jeceshahay gabadheedana way jeceshahay ka aniga hadda tusaale haddaan iska soo qaado wiilkayga maalintu ii guursado ilaahay igaarsiyo de guursado gabar soo guursado gurigi ee u timaado wanaag iyo waxay iga mudan tahay ixtiraam iyo inaan soo dhaweeyo gabadheeda oo kale aan ula dhaqmo gurigoodana aan ammaan u siiyoona dhibin oon marba balbaabada u gargaraacin oo nafta u keenin because hablaha hadda jooga waxay jecel yihiin inay free u noolaadaan inaan la dhibin inaan ninkooda lagu controlin inaan noloshooda farax lala gelin in waxay aaminsan yihiin my private life weeyaan duqdan maxay rabtaa marka adigu waa inaad aamintid adiba ma jeclid in private life kaada xaajigaada lasoo galgalo oo danahaada laga hadla ma jeclid haw adi marka adnaad gabar yaroo cusub oo wiilkaada u keensaday adna danaheeda u gelaysaa waa inaan fahanno diintana muxuu ah wadaadadan seefta la boodayo iska dagaalamayo oo muxuu ah waa xaaraan ma islaam islaamnimada ma qabta kanay tahay kanay tahay ma ahan ha fahmaan waxay iyagu kusoo dhaqi jireen hadday xaasaskooda iyagu ula soo dhici jireen oo naaya cunto ii kare baasada biyaha maxaad uga badisay aduu keligaa cun ay kusoo garaaci jireen wixii hadda ma jiraan waa tiknolojiyadaa timid diintana maba aha isqasab hooyada wiilka dhashay waxaa looga baahan yahay inay wanaagsanaato hooyada gabarta dhashayna ay wanaagsanaato caruurtan iyaga isguursadeen iyagana inay baari noqdaan ay u fahmaan laba waalid inay yihiin hadimada in la daayo lab dhinaca walba laga daayo gabadhaan markuu wiilkaada soo xushay isagaa soo xushay isagaa soo guursaday haddaad adiga u guurisood u keentayna adaa u doonay waxaad u doontay ood wiilkaada ugu keentayna waxay ahayd dhibaato markaas jirta ood isleetaa la xaliyo wiilkaada ha kuu tarmo waxa kuu noqdo marka inaad taas igtidaa wanaagsan maaha inaad gabar yaro miskiina aad ku mashquushid caqligaada weyn oo ama kontanka ama lixdanka aad ku gaartay aa fiican inaad isku kala reebtid ood wiilkaada gurigiisa ka duminin saa aanu ku talinayo raggana iyagana sidaa u fahmeen iyo aaminin muxuu gabdhihii inay hooyadood diidayaan gabada nin kasta waxaa la yiri hal diidaysaa la yiri geed ay ku rafata ma weyse mogta marka adu nin dhib badan tahay ood xumaan maagan tahay ma weynaysid reason aad muxuu ahaa dumarka dhibta ugu saariso ood u tiraahda dumarkii hooyooyinkii ay diidayaan dumarkii kanay diidayaan dumarku waxbaad ma diidayaan laakiin hablihii maxaa maanta ka batay dhibtiyaa ka batatay meel walbo ay joogaan maxaa isku xadgudubkiyaa ka batay gabdhihii kufsigiyaa ka batay sadohohii oo waxba aanan barayn oo bila aqoonta ahaa oo dumarka dhibaateynayay oo aygsan ka cunteyn karin ka nasan karinaa batay marka hal qof oo xun ayaa 100 qof oo wanaagsan muxuu ahaa galaafan iyo magacoodii muxuu ahaa sumcadoodii oo dhan looga cararayaa oo sumcad dil ku iman karaa marka hooyooyinka maanta jira oo sadahaha ah ee qodhooda waxaan ka codsanayaa inay si nadiif ah ula dhaqmaan wiilashooda muxuu ah iyaga ay dhaleen xaasaskooda socodka aysan ka badin hadda tusaale haddaan soo qaado hadda adigoo wiilkaada uu ku guursaday oo xaas leeyahay mid iyo laba ay u dhashay guriga ay u joogaan markaad adu xanuunsato ood gaarina aadan wadi karin wiilkii aad wacdo tira hooyo kaal dhakhtarka ige xaaskiisa soology faad wacdo sakhbarkii waxaa tira hooyo kaal dhakhtarka ige uu soo baxay uu kaa xishooda ku qaad dhakhtarkii ku geeyey haddana maalintii dambe hooyo kaal saaxiib hebel iige haddana xaaskiisii
iyadoo iscunaysa, aad kasoo kaxaysa, haddana wuxuu ku geeyey saaxiibka. Hooyo kaale gobol hebel igee, haddana wuu kusoo qaaday gobol hebel ku keenay. Gabadhii intaa way goryamaysa, waxay leedahay waxani ilaa ahayo dhimasho u keen, ninkayga 24/7 iga wadataa. Hooyo hooyo kweysa, qomeyadan wayna dhibtay. Marka waxaa la rabaa inta adiga aada isdabari kartid, inta adiga aada noloshaada aada maareysan kartid, inaad maareysato wiilkaadaada, nafta ku dhibin, hadduu guursado guurkuu gaaro, inaad muxaasado sharaf leh noqotid. Way kuu saxiisaysaa iban, gabadhaadoo kale noqonaysaa gabadha. Markaad soo jiidatid, wanaajisid, wanaaggeeda aad ka talisid, caruurta maalintaad u tagta eed waxyaabo cusub cusub u geysid, ilmihii aada madaxa u salaaxdid, iyadii aada dhunkatid, hadiyad u geysid, sida wiilkaado kale aada ula dhaqantid, way ku jeclaanaysaa, waa kugu xirmaysaa. Ma uun ahaa in gabadha la yiraahdo sodohdaa soo jiiday iyada maxaa ahaa isjeclaysii, adaa ka weyn, adaa ka experience badan, adaa duni soo dhaqay, adaa maxaa ahaa caruurtaada ay guur gaareen oo dhaleen. Marka adaa lagaga baahan yahay inaad wanaagsanaato oo gabadha maxaa wiilkaadu qabo aad u wanaagsanaato, hooyadeedoo kale ay ku aragto ku jeclaato, maadaama iyada iska dhalinyaro tahay, aad iyo aad kugu soo xirmaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa xagga iyo xaggaba seefta ha la dhigo, raggana hablaha ay saaran yihiin ha iska daayaan. Markay hal gabar hadashaba ay shuyuuqda meel walba u ordayaan, balaayada ay boomboolinayaan ha daayeen, hablahana ha daayeen. Muxuu ahaa iyagana cuqdad kale oo waaweynaa ka wadaa oo sodohaha u dhudhow, iyagana cuqdada ha daayeen. Gabdhaha ay cararsiinayaan oo guurka nacsiinayaan oo gaalada u gelinayaan ha daayeen.